اللهي عليكم في النمونة أكسان خيارتين ملكس توا جوكتان كسو دواد موقال كان وحنو كويق دونا إسلام كان أنو كشا ريح دونا قار كميدا كل مدين لعياري نديق كباد عقت ليفربول وكوفتي إيفرتون وعدير دي دي نديق ريال مدريد جلسي وليبا قار كميدا كل مدين كلا وريال كبندس ديجي وليبا حتى وريال كود كاسي ترياني قهديات كو عصوب تهي فالله سبسكرايب نوصر سي شير قرأ سحب دين الله وداق نمان تيم اللايك نقولي رقلية أدبت قومها تسنتين سياد وقوحا لنتين بارتين دوني دا عيارها تيوب أنو كوب اللوني نديق كباد عقت ليفربول وقت badan idin kama qaadayo Liverpool maanta way ciyaartay isla markaana way kuuftay natiijo negative ay ka qaadanaysa isla markaana kulan kale ay barbar galayaan hadii ay soo badiyeen kulankii hore markan iyagu waa ku fayaan waxa jirtay kulanka 9 inay ku badiyeen kulanka aqrusac iyagu ay fakadeen isla markaana Fabio Cavani u fakiye laakiin natiijooyinkaasi waxba macna ma sameeyeen maanta markay ciyaarayeen kulanka derby Merseyside wuxuu ahaa mid kamida kulamada ugu xiisaha badnaa marka la eego derby Merseyside laakiin aad dareemaysid in kaliya hal arin naqis ay ka ahayd oo ah in gool aan iska dhalin laakiin bandhiga garoon gudiisa labada kooxood sidee u dagaalamayeen sida kooxda kubadda cagta Everton ay uga soo dhalaashay kooxda kubadda cagta Liverpoolna u qaabi weesay oo ceebaheedii banaanka u soo dhigtay waxay ku toosineysaa nadiib kubadda cagta Everton shaqo qurux badan inay soo bandhigtay isla markaana cajiib ay ahayd ninkii ahaa Jurgen Klopp maanta isagu Janis Buweyse qadkiisa dhexin uu kala bedelo isla markaana nidaam cusub uu isagu ku ciyaaray 4-3-3 ahaan laakiin xidigo cusub uu isagu siiyey doorar kala duwan waa uu dhibay macnaha Fabinho, Cavalio iyo waliba Elliot saas oo ay tahay Cavalio waa la bedelay wararka qaar waxay tilmaamayaan isaguna dhaawacan yahay iyo waliba sidaasi laakiin wuxuu ku tusinaysaa nadiib kubadda cagta Liverpool tusaalaha ugu wanaagsan aan ku siin karo waa gaari haysta markaasi labada lugooda hore ee lugu hadambe laakiin qaybtii dhaxdhan ay ka maqan tahay macnaha koox iyagu weerarka iyo waliba marka kaliya difaaca ka nool laakiin qadka dhexe iyagu zero ka sida kalmadu macna u leedahay koox aad aragtay markaas qadka dhexe kubadu inay si isku xiri kareen difaaci weerarka heer aad garan karaysid xidig kamid xidigooda ugu muhiimsana ninkii Maxamed Salaax aha heer ay kubadiiba gaari weysay isla markaana weerarku wax badan uu ka sameyn kari waayo sababtoo ah waa dareemi karaysaa qiimaha uu u lahaa xidig sida xidiga Sadio Mane oo kala dabcan marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa jiray waqtiyada noocaan oo kale ama akhri saac xidiga markaas ay ku tashan jireen oo Origi uu ka mid ahaa oo kale xidiga sidaas oo kaydka kasoo kici jiray maanta Origiigana lama hayo Vaminiina Origi ma noqonayo sababtoo ah kulamada waxa haysta Everton iyo Newcastle kulamo isagu lagu baxsanay ba jiray wala soo dejinay akhri saac meelahan oo kale waa si kasta gool ku imanaya waa dhalinaya laakiin maanta marka ma jirin oo barbaraha bay ku kala tagayaan nadiib kubadda cagta Liverpool waxay ku fashilantay midda koowaad in fursadahooda iyagu ay ka faa'iideysaan waa sax fursado iyagu ay sameeyeen 2-3 jeer oo birta kaga dhacday oo marka iyo qaybtii hore iyo qaybtii dambe markaasi fursad ay heleen oo birta lafsadoodu kaga dhacday Maxamed Salaax qirsa ciyaarta laakiin Liverpool shi hore ma ahatan Liverpool oo markay wax cadaadinayaan iyagu markaasi la dareemayo marka kooxda kale kubada ay markaasi ka soo qaataan la dareemayo sidii marka uu weerarayaan wataab ay ahaan jirtay sababtoo ah kooxda kubada cagta Everton maanta waxa darkaysa in kubada gadaasheeda markaasi iyagu ama 10 xidiga kubada gadaashooda ay taagnaayeen markana ay bookiskoodu ay istaageen 10 xidig halka inay ka difaacdaan macnaha Liverpool ay soo ogolaaneen masaxuun inay siiyaan ay la dagaalamaan mar walbana xidigkoodii uu kubada helo taabashada ugu yar weerarkii lagu gaarsiiyo iyadoo laga faa'iideysanayo Gaaray iyo waliba Gordon taasoo in ka badan hal jeer mira dhashay haddii iyagu markaasi ay waafaqi lahaayeen ama xitaa fursad ay ka faa'iideysan lahaayeen natiijo wanaagsan bay helayeen Liverpool waxay ku fashilantay markaan ku leeyahay qadkooda dhexe 0 buu ahaa waxaad garan karaysaa maanta Fabinho in imisa jeer buu isagu markaa maanta helay marka leego qadka waxaa jirtay 8 fursadood oo isagu markaa uu la kacay ama la istaagay xidig kale oo qadaxay kubada hawada ama markaasi laad la soo qaaday doonayeen inay isla galaan kubadaasi hawada 8 waxaa la tilmaamayaa midna inuusan markaasi ku guuleysan inuu ka qaato kuwa kale halka 8 kale wiilka kale onaana kooxda kubada cagta ee markaasi ka tirsan Everton isagu ku guuleystay 6 kamida sidoo kale onaana qadka dhexe kooxda kubada cagta ee Liverpool sida cuntadii oo kale buu cunaysa markaan waa ka qabsaday qadka dhexe kooxda Liverpool waxaad arkayseen in aysan yani qaybihii dambe waa dareemaysa Liverpool in ay awoodi weyd ciyaarta maadaama sidaas ay tahay un bal ha iska dhamaato natiijada waxay noqonaysaa ha iska noqoto macnaha inay tabar kale weyday kooxda kubadda cagta Liverpool baa dareemaysaa sababtoo ah qaabka ciyaarta ay ku wadi jireen way awoodi kari waa sababo ku aadan xidigahoodu markaad aragtay weerarka waa dareemaysaa Diaz iyo waliba markaasi Nunes inay daayiriin laakiin waqti bay u baahayeen horebaan uga hadalnay in loo dhiibo calanka waa kana hore ka qaada hore ka soco ma suuragalayso
دارو نونس وا صاحب بيرتو وكو دفتي كوبادو وا وا هلي لكن هدنا نوع ما ولاعب مركز ادريميسيد ووقت انه باهي خبرات بدن او باهي هي سيدو كلي فيرجيل فان داي ما انت وحو كبد بعد عسان تاس هو مركز عيارته ديلي كاري لايد اسلام مركان عسان كاس واب او مناوا sababtoo ah haddii waa laga yaabo markaas macallinku Van Dijk nimada in loo cafiyay laakiin ma isa dhicin 37 shuud ayaa la isku tuuray 14 ka mid Everton baa heshay 23 Liverpool baa heshay waa sax nooc ma muwaafaq Liverpool gool inay dhaliso laakiin Liverpool ma tahay tii adarki jirtay ma aha Liverpool oo kubadda meel aan geyn karin Liverpool oo markaasi aan waxba ku dari karin ayaad arkaysaa Liverpool oo aan awoodin xitaa inay la ordaan xidigaha kale kubad kasta laba xidig oo Everton iyo Liverpool markay isla kacaan ama awood u aadaan oo kubadda ay doonayaan markaas inay midba difaaco kan Everton baa ku guuleystay sanee qadka dhex Everton maanta wuxuu ahaa sida marka kan dareemaysid maanta qadka dhex waxa leedahay ma Kimel City ba mise wa Real Madrid mise wa yani qadda oo heebad leh yani Everton kulankeedi ugu cajiibsanaa bu isagu marka maanta kasoo muuqday ninkii Frank Lampard ahaa Idris Gueye ama ku soo galay Mr. Wise cajiib bu isagu ahaa onana wuxuu isagu ahaa mid markaas cajiib aan believable ahaa nucma Salah mashaakilkiisu wili waa muuqanaya Salah waxaad arkay kareysa qiimaha oo isagu lahaa xidiga Sadio Mane marka aad aragtid daqiiqadii ugu dambeeyay kubadii Mobile isagu ka dhuminay Everton in uu soo ordo Salah masafada isagu soo jiraysa markaan uu soo noqdo xidig markaasi shaaftada ka caya ama marka jiifanaya wuxuu ahaa Salah taasoo markaasi weerarkan isagu joogay inta masafo isagu soo jiray taasoo ku tusinaysa in juhdi uu isagu bixinay laakiin joogitaanka Sadio waxa uu ahaa mid isagu caawinaysa hadhiirigelisa laakiin way caawinaysa sida kalmadu macna u leedahay Liverpool marka wadadoodu ubax kuma firaashnaa sidaan idin sheegnay samarkan aanu falanqeynay mashaakilo Belgium ay kooxda la dhibaatoonaysaa waxa suuragal ah farqiga horyaalka Premier League inuu markaas ziyaado City ay ka sii saramarto waqti la aadi doono Mundialka dunida kulamadu ay badan yihiin dhibaatooyinka ay ku siyaadi karaan xaaladda kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna ma aha mid markaas wanaagsan ifafaalada hadda muuqatana ma aha mid bishaaro u ah kooxdu waxana suurtagal waqti horaba horyaalku inay ka sii sabraan samarkan Liverpool intaas oo kura markaas aad ku heshay waxa ugu wanaagsan ay ka sameeyeen malaha Man United ay ka saramareen oo iyagu booska iyagu ay ka galeen laakiin si kale waxa wanaagsan ay sameeyeen kuma dhigi karo Liverpool barbarro badan ku fid badan baa ku xigta imma kooxda kubadda cagta Blues Chelsea macallin Thomas Tuchel waxa isha lagu hayay kulanka uu ku soo muuqan doono iyo waliba wiilashiisa iyo shaxda adag uu isagu soo xulan karayo markii ugu horeysay Fofana Koulibaly iyo waliba Thiago Silva ayaa ku soo bilowday gadaal waana waxa la sugayay afwan waqtiyadii ugu dambeeyay waxa la islahaa bal Chelsea goormay isku heli doontaa laakiin ugu dambeeyay way isku heshay waxaanu aragnay markaas shaxdan oo dagaalamaysa waliba Thomas Tuchel oo wiilashiisu isagu ku diyaar garoobaya laakiin haddana Kovacic Kalagari waliba ninkii ahaa Lovicek ayaa qadka dhexeeyay oo ku soo bilowday iguna samarkaana tijaabo ninka Tuchel wuxuu ku tusinaysaa inuu raadinayo shax ama squad adag oo kaga hortagi karayo kooxaha kale samarkaana weli ma uusan markaas helin qaabka ugu wanaagsan ee ku wada shaqeyn kariyaan waqti ayuuna u baahan yahay maadaama suuq adag iyagu ay sameeyeen laakiin muhiimadda waxay Chelsea ka soo noqotay waliba xitaa Ben Chilwell iyo waliba Kai Havertz ayaa goolasha kala dhaliyay macnaha Ben Chilwell goolna waa caawiyay goolna waa dhaliyay Thiago Silva ayaana markaasi isagu goolka kale Ben Chilwell ka caawiyay macnaha difaacyadu saameyn toos ayay ku lahayd marka la eego laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay saddexda dhibic iyagu ay qaateen markan oo kale bilowgu waxa muhiimsan markay jug kugu dhacdo kale in sida ugu wanaagsan aad uga bixi kartid aad uga baxid kulamada derby London isagu ku fiican yahay xitaa kaliya ninkii Pochettino baa ka fiican marka Chelsea guushaas bay iyagu gaarinaysa markaana ciyaar weyn bay ahayd oo la wada sugeeyay sababtoo ah derby London iyadoo taa dana West Ham oo aad ugtii mid kamid kooxaha ugu adag inay tahay dabcan ciyaartii badan aanu eegaynaa markaana la socono waxay ahayd ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Real Madrid oo soo koobi doona iyaduna ciyaar muhiim bay ciyaartay samarkan ciyaar xiisa badan oo garoonka Santiago Bernabeu ka dhacday guriga Malaki ayayna ahayd kooxda kubadda cagta Betis ayayna marti iyagu ka dhigteen ciyaartaasi noocuma waxyaabo badan oo ijaabi ah ayaa laga qoray samarkan aan believable aha marka la eego waxyaabaha laga qoray waxa ka mid ah dabcan adigu inay isku dayo kala duwan sameysay in marka waxyaabo badan oo positive iyagu lahayd laakiin waxyaabaha aan kaga sheegi karo waxa ka mid ah in naadiga afartii kulan oo Real ka ciyaareen ay guuleysteen macnaha in 12 dhibcood ay ku helaan waa wax wanaagsan in xidiga markaasi kaydka kaaga soo kacay ee ciyaarta go'aaminaya waa wax wanaagsan xidigaaga weerarka in saameyn ay ku leeyihiin waa wax wanaagsan nucma Real Madrid oo farqi weyn u dhaxeeyo ayaa dar karaysaa dabcan waan ka hadli doonaa asbaaba kale ba jira macallimu Carlito Ancelotti xidiga qaar buu soo xushay kuwa kalena kaydka buu kaga tagay tusaale difaaciyan waxaad arkaysaa ninkii markaasi ahaa David Alaba isagu lagu soo bilaabayo dabcan markii loo digiray isagu kooxda Malaki isagu wareegay waxaanu lahayn Malaki waxay heli doontaa nin cajiib ah markaan aan
Guardiola laakiin Rodiger in kulan kasta kaydka aad ku aragtid waxayna tusinaysaa afkarahan iyo taktikiyan macallinkan in uu isagu kaydka u dhigayo dabcan ninkan waxaan ogeyn Chelsea isaguna waa nin kubadu la soo dhaqaaqi jiray laakiin wuxuu dooranayaa ninkii markaasi ahaa David Alaba sababtoo uu arkayo ninkan in kubadda in badan soo bixin kariyo ama build-up-ka uu ka qayb qaadan kariyo sidoo kale baasaska dhaadheer isagu door weyn uu ku leeyahay tusaale goolkii isagu Vinicius uu isagu dhalinay wuxuu ka mid ahaa mid ka mid waxyaabihii ugu wanaagsanaa kooxda kubadda cagta Real Madrid maanta waxay ahayd mid wanaagsanayd islamarkaana kooxdu ay u muuqatay inay rabto kooxdu in ugu yaraan natiijada waqti hore ay go'aamiso gool iyo laba iyo saddex iyagu isku day ay sameeyaan sababtoo ah hadii kubadda cagta Real Madrid qaybta hore oo kale markaad aragtid waxay ahayd mid firfircooneed isku daya lahayd cajiib ahayd kooxdu waxay sameynaysay markaasi in kubadda ay yeesho weerarka ay keenaan qadkooda dhexe wuxuu nooc maa mid firfircoonaa sidoo kale waxaad arkaysaa ninkii Jomini ahaa oo isagu kulan kasta saameyn ku yeelanaya weliba xitaa bal aad moodo weerar ahaan awood dheeraada kooxda inuu siinayo markasta weerar ahaan iyo difaaciyan boqolkiiba boqol nooc maa Camavinga waxaa laga yaabaa waxyaabo inaad markaasi iyadu wax ka sheegtay garaan difaaciyan laakiin qaabka marka qabciyareedka kooxdu sare ugu hayo islamarkaana uu isagu weerar ahaan kooxdu ugu siyaadinayo aad bay u fiican tahay waa sax goolka qalad buu kulahaa marka la eego kooxda kubadda cagta markaasi siday u ciyaartay nadiga waxaan ka hadlayaa Real Madrid goolka laga dhaliyay Real Betis barbaraha laakiin goolka hore haddaan sharaxno ninka cajiibka ee Vinicius Junior kubaddii loo soo tuuray islamarkaana David Alaba waxaa ka mimsanayd kubaddaasi dhaqaaqideedu cajiibeed noocma labada gool ee Madrid ay dhalisay labadu waxaa markaasi cajiib ahaa qaabka markaas ay u dhaqaaqeen Federico Valverde baaska dhaqaaqiisa iyo sidoo marka kubaddu uu u doontay ayaa wax cajiib ahayd kubadlaayna socotidna waxa waxyaabo wanaagsanba waad arkaysay marka ciyaarta iyo go'aamisaba sidoo kale Vinicius dhaqaaqiisuna ciyaarta ayuuba isagu markaa bedelay marka lagu liba xitaa ninkan horumar weyn ayaa ka muuqda kulanba kulanka xiga waxaad arkaysaa ninka isagu inuu gaaray heer sugan iyo weliba laacib caalami ah oo lagu tashto oo kooxda kubadda cagta Madrid ay leedahay haddii Benzema ay ku tashanayso dabcan Viniciusna way ku tashan karaysaa unbelievable ayaan dhihi karina wiilka cajiibka ee Vinicius Junior wiilka wiil tagay sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Betis nocma goolka ay dhaliyeen wax qaladaadkiisu Modric iyo weliba markaas ninkii Camavinga ayaa wadaagaya sababtoo ah marka Militao xidig gadaal ka istaagaysa marka loo soo baasay dhaqaaqa saddex ayuu ku dhex jiray ugu yaraa mid unbaa la rabay inuu isagu kubadda ka daboola ama xitaa ugu yaraa ninkaasi la sinto laakiin si qurux badan isagu u shuuday waa dhaliyay intaa wixii ka dambeeyay Madrid waxay isku daydeen sidii qaybtii dambe duufaan oo kale inay u cadaadiso islamarkaana uu kooxda kubadda cagta Betis way sii tagnaayeen ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyay taasoo keentay markaas in Federico Valverde soo galo durba uu assisti sameeyo si ciyaarta isku bedesho marka la eego nadiga kubadda cagta Real Madrid markii dambe Rodrigo baa u go'aamiyay ciyaarta laakiin waxba badan oo wanaagsan oo positive in markaas 12 dhibcood ay haystaan afartooda kulan ee marka horyaalka La Liga ay badiyeen wiilkooda Vinicius kulan kale uu soo muuqanayo Rodrigo isaguna aad arkaysa marka in uu isagu kooxda caawinayo ninkii markaasi ahaa Jomini uu isagu inuu muujinayo in Madrid qadkeeda dhexe gaar ahaan kubad joojinta weerarahan iyo difaaciyanba inuu u caawin karayo kooxdu waana wax wanaagsan oo kooxda lagu amaani karayo Camavinga noocma wuxuu u baahan yahay inuu horumar iyo sii sameeyo Rodiger waxaad arkaysaa kulan kale isagu kaadka inuu ku jiro islamarkaana Madrid ay u baahan tahay in wiilka go'aan ay ka gaarto sababtoo ah waa sax kaadku ugu dheeraad buu ku siinaya laakiin mustaqbalka mushkilad buu isagu kugu abuuri karayaa sababtoo ah ninkan uma imaana isagu kaadka inuu ku jiro kulan kasta wuxuu u baahan yahay inuu ciyaaro wuxuu u baahan yahay inuu horumar u sameeyo wuxuu u baahan yahay in kooxdu markaasi uu la guuleysto waan arki doonaa nadii kubadda cagta ee Real Madrid guul qaaliya bay ugu gaartay sidaas daraadeed nadii kubadda cagta Juventus oo kale xitaa horyaalka wadanka Austriyaaniga kulan baa dhacay kulankaas wuxuu mid aad u xiiso badnaa marka la eego kooxda kubadda cagta ee Juventus iyagu barbarre baa lagu celiyay taasoo dhibaatada ku sii ziyaadin karaysa Allegri intaas u saxay haddii lagu keeno waa sax qaarkood ba ka maqan yihiin laakiin ugu yaraan waa inaad la timaadaa isbeddel waa inaad la timaadaa marka horumar waa inaad la timaadaa wax ka wanaagsan wixii hore aad markaa weystay laakiin in Viola marka barbare aad la gashid waxay ahayd dhibaato kale oo kooxdu faa'iido marka aanu lahayn mashaakilkana ku sii kordhinaysa dabcan nadii kubadda cagta ay markaas ay Milan iyo waliba marka Inter iyo kulankoodu waliba sii soconaya ciyaaraha dambe baan uga hadli doonaa laakiin hambalyo aan dhigi karayna kooxda kubadda cagta ee marka Real Madrid nadii kubadda cagta Chelsea oo guuleystay iguna hambalyo aan leenahay sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool oo iyagu marka guuldarro ka badbaaday una qalmay guuldarro sababtoo aslan gool baaba marka kuwan iyagu way ka fakadeen laakiin natiijadu barbarra gool iyo gool waxay ka dhigan tahay ama macnaheedu afwan natiijadu eber eber waxay ka dhigan tahay in dhibicii dhibici la kala qaatay laakiin lambaad ciyaar u qalmay sababtoo ciyaartii ugu fiicnayd muddooyinkii ugu dambeeyey uu ciyaaray ama kooxdiisa ciyaartay ayaanu aragnay nadiga kubadda cagta Everton aad wasatiisi shar garay saaxiibadana wadaaga salaam.